نهيجاني تشعيل بان مش كل دقنا هيسك هيسك اورجينال كيش مش كل دقنا نهيجاني تشعيل بان نهيجان نهيجان شعيل بان لحم وقورة يا هايو نهيجان شعيل بان لحم وقورة يا هايو Meshas umway markasta هدولينو لابدو حنطو دوذيذي طهي ديرو هكا ديجن لابدو حنطو دوذيذي طهي ديرو هكا ديجن منين كيني يعني غاي مديكو دي او كلبانا هيين ابادي Martio Kalabana il abade Minikini aniga imide kode Wasu dakhsinu isaga mesh dambe Anaba Minikini aniga imide kode تاريخ دا دوني دا يادو إسدباتال نمبا ملكو تورتي تاريخ دا دوني دا يادو إسدباتال نمبا ملكو تورتي آني قنا تسميستو غير كي هلكو تغي تابابو شايسته تونكا كبدلو يسامحش امريكانسي واي انا كنت Tempo al
تاريخ ذا دوني ذا يضو إزدبطل نمبا ملك ترتي تاريخ ذا دوني ذا يضو إزدبطل نمبا ملك ترتي أني غنا تسميستو غير كي هلكو تغي وطابابو شايستي حقوب علي ليو أدو هرجي في دحنا رات هالا سجوغي حقوب علي ليو أدو هرجي في دحنا رات هالا سجوغي هبين كمالي صعود كهيرو يرق عدالي هو يقربتي هبين كمال سعود هبين كمال سعود كهيف هبين كمال سعود كهيف هبين كمال سعود كهيفو يرق عدال لي هو يقربتي وبوبسيني موسيقى دمبا يدوم يرم بخطة بسيحة ساسو خالي شولي إلى عروبك هو أنت جيتك إلى عروبك هو أنت جيتك إلى إسك هيجا جبرة جاكسن يرتنو هيستي waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barake in qasab ah iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca goobaha iyo dhulalka ay degaan dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhaweeyaan qoysaskaas soo barakacay mar alaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin waxaa haboon in waqti ku filan la siiyo oo u dhaxeeya 6 ilaa iyo 9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan milkiile qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo banaana waxaa laga codsanayaa in dadkaas aad u turto hadaba qareen maxamed cabdi daahir hayno sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah ka barakacaha oo ka soo carare naftiisa la soo carare waxaa laga rabaa meesha uu degayo inuu ta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulki iska lahayn inuu yahay haddii uu meesha markuu soo dego wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la degay uu dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo asagoon hore go'aan ka qaadanin qofkii la weydiiyo warqad wakaalada haddii dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahayna warqadii milkiyadda ay laga hubiyo taasna ay fududeyn doonto een xafiiskan u fududeyn doono culad loo fahm een hadii uu soo baahdo marka dhulkiisa maadaama dhulka qofkaana ka kareeyay si ku meel gaar ah uu kareeyay haduu soo baahdo waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan uu heshiisa ama 9 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor inuu u soo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisa shalay qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo marka sidoo kale qofka markii meesha laga diray laga kicinayo waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaano kale oo deyn ka qaadan jiray customer fiican uu ku lahaay sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay dhammaantood waxay noqonayaan dad derbi jiifa iyadoo waxbarashona haystay meesha inay ka haysteen laga yaabo dukaanay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyay hay'adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO.